madaxweynaha ruushka Vladimir Putin ayaa ugu digay quwadaha reer galbeedka inay ku soo rogaan aagga duulimaadada ka caagan ee dalka Ukraine, isagoo sheegay in isku day kasta oo dal kale uu sameeyo loo arki doono tallaabo loo qaadayo colaadda milatari ee u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine. Putin waxa uu xusay in dhaqdhaqaaqyada cunaqabateynta ee kaga imanaya dhinaca reer galbeedka ay ka dhigan yihiin fariimo ogeysiisa oo ah bilowga dagaal culus. Waxa uu intaasi ku daray in soo rogidda aag duulimaadada ka caagan ay yeelan doonto cawaaqib xun iyo masiibo aan ku koobnayn keliya Yurub, balse saameyn doonto adduunka oo dhan. Dhinaciisa, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in maqnaanshaha aagga duulimaadada ka caagan ay siinaysa Ruushka iftiin cagaaran si uu u sii wado duqeymaha magaalooyinka Ukraine, waxaana ugaashaanka u daruuray gaashaanbuurta NATO oo diiday in dalkiisa lagu soo rogo aag duulimaadada ka caagan. NATO waxay sheegtay in aaggan duulimaadada ka caagan uu sababi kara dagaal culus oo dhex mara Yurub iyo Ruushka oo haysta hubka nukliyeerka. Cumar Saadiq, telefishinka CBA.